nimada taas ayaa keentay in ummada Soomaaliyeed meel kasto ay ku nooshahayba haday ku nooshahay Garissa haday ku nooshahay Jigjiga haday ku nooshahay Djibouti haday ku nooshahay Muqdisho haday ku nooshahay Garoowe haday ku nooshahay Lascaanood haday ku nooshahay maxaan ku dhaa Burco haday ku nooshahay Hargeysa haday ku nooshahay Awdal Buurama dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa mid weyn waxaana u istaagsan yihiin qadiyadda Soomaalidu dhulka Soomaaliyeed inaan taaka kamid a amxaar iyo cid kale mid lagu casuumi karin cid bixin kartaana aysan jirin marka safiirku aad iyo aad buu maasan yahay madaxda dhaqaaqa magobolka Awdal State oo la xidhnay waxay noo sheegeen inay isku afgarteen qodobadii iyo waxyaabihii ka wada hadleen iskuna buuriyeen in Soomaalinimada la xoojiyo isla mar ahaantaasina gobolkani laga xoreeyo maxaan kula jabhadan SNM ee ku hadlusabtay waxaa halka seen maanta Hargeysa inay dadku ka taagan yihiin Muuse iyo korneelada meesha haysta korneelada meesha haysta iyo xisbiyada meesha soo socda iyo sheekh sheeganaya midna waxuma tarayo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi saa daraaddeed waa in laga remove kareeyo dhammaan oo laga taago caalamka ummadda Soomaaliyeed baa laga taagi doonaa haddii ilaahay yiraahdo taasi waa taas waxaa kaloon ka hadli doonaa haddii allaha wada leh ogolaado oo muuse reactionka ka soo baxay ood aragteen muuse oo xanaaqsan muuse oo caadaysan muuse oo debinta qaniisan ood garanaysaan ayaa waxa uu yidhi haddii ay jabuuti soo dhaweysay jabhad waxle awdal baan xoreynaynaa waxay jabuuti ka heshay leedahay waxaa leenahay muuse waxba hala harin muuse waxaa leenahay waxaa haysa soo daablaada waxaad haysa muusow basiida waxaad haysa waxba dhulkaga olin waxba muusow waxba aniga hayturin muusow waxba aniga hayturin waxba teela haydhigan waxaad haysa waxa leenahay muusow soo daablaada taasi waa taawi muuse waxaa leenahay wixii aad hayso eed leedahay maxaan kula jabuuti waxay ka heshay leedahay jabuuti 3-7 sano bay ku koolkoolinaysay waxaad ugu abaal gudina waad garanaysaa soomaalida halkaas ka gaadhi waad garanaysaa maanta kelidaa bay kugu tahay waxaad waddo kelidaa bay kugu tahay 4 kula shaqaynaya caloosha oo shaqaysta 4 caloosha oo shaqaysta iyo adiga weey shacabka reer maxaan kula waqooyigu dhammaantood waad ogeydeen shalayto rayiga dadweynaha oo lala dhex maray makarafoonka magaalooyin waaweyn waxaa ka soo baxay oo qaarkood maanta ay leeyihiin dad lasoo abaabulay bay ahaayeen dadka cid soomaaliyeed cid abaabushay ma jirto qof kasta halkiisu ka abaabulan yahay ninka maanta amxaar baan ka jecelahay maxaa soomaaliya odhanaya waabkaba ma amxaar baan maanta walaala noqonay oon garanayno waxaan aad ugu qoslay maxaa kula maanta xildhibaan maxamed abiib baa yidhi hebel baa la yidhahdaa maxamed abiib baa la yidhahdaa ma waxaan ka jeclaanayaa maxaan ku dhahday wadhebe gondar baan ka jeclaanayaa buu dhimata qara soomaalinimada no cid ka jeclay ma jirto soomaalinimada soomaali weey magaceennu waa soomaali weey haddaan ku nooshahay Hargeysa haddaan ku nooshahay Burco haddaan ku nooshahay Ceregaabo haddaan ku nooshahay Saylac haddaan ku nooshahay Garissa haddaan ku nooshahay Djibouti waa soomaalis dhammaantiin soomaali baan nahay laakiin ninka maanta kule amxaar baan ka jecelahay oo waxba iima tarayo soomaalinimadu kaasi waa muuse iyo 4 caloosha oo shaqaysta baan leenahay 4 caloosha oo shaqaysta iyo muuse ayaa intaa ogol cid kale oo ku raacsan ma jirto marka soomaalitaha ogaato intaas aan leeyahay muuse waxaan leeyahay waxba aniga hayturi waxba teela haydhigan waxa la waxaan haysa muuse sida awdal waxba uma haysid qodobka labaad karaba inaan ka hadlo waxa weeye waa in degdeg iyo maanta oo hawlo u yeelaan qodobka labaad ee rabaan in isku taaga waxa weeye maanta waxay arkeysaan xildhibaanadii gobolka Awdal baad arkeysaan maanta oo halkan qayla afka furtay maxay ku qaylayaan ay leeyihiin wixii aan soo qornay 3 milyan ayaan ugu darnay buu muuse ka xanaaqay duuduub waa lagu ansixinayaa waxaad adigu leedahay maaha haddaad quusan weydo quus baa tahay ninka xildhibaanka ee muuse ka sugaya mataqaanaa inuu gobolkan wax siiyo ninka xildhibaan sheeganaya ee muuse wax ka sugaya ninka xildhibaan sheeganaya maamulkan wax ka sugaya ayaa la yaabanay anigu war waxaan leeyahay reer Awdal inay tashadaan toddobaadkii hore axmed yaasin wuxuu yidhi waa inaan la tashado laakiin runka maaha hadday runka tahay way ka dhaqaaqi lahaayeen way ogaayeen waxaad og tahay inaad ku sugto oo sidii cigaashilaad ayaan hala dhacee suga hala sameeyey suga hala gaadhay suga way gaadhay way dhaaftay maxaa ku haray markaa weli ma sii sugasaa sabirka waad waxa leeyahay sabirka baad dhigaysaa ceebta iyo mataqaana calaalka halkan ka muuqda waada let us listen
xigtay wuxuu soo saaray go'aan uu leeyahay waxaan joojiyay dhammaan ba mashaariic wixii ku jirtay ee ku jirtay miisaaniyadda waxana sababtu ahayd wax kale oo mashaariic oo miisaaniyadda sanad ku jiray ma jirin miisaaniyadda 60% akoonna uu leeyahay madaxweynuhu ku shubta intii yareed ee aanu ka soo saarnay oo 3 milyan oo dollar gaadhaysay oo gobolka awd ahayd iyo 1 milyan iyo wax yar oo ahaayeen ciidamadan qaramaynay ciidan beeleedkii ayuu madaxweynuhu ka soo saaray wareegtada intaa waxaa dheer waxay ahayd sharci in annagu intaan celinayno uu ku dhaqmo miisaaniyaddii hore ee 2023-gii tiina kumuu dhaqmin wuxuu ku samaystay mid isagu iska leeyahay tii si uu noo soo gudbiyeyna kumuu dhaqmin tii aan ku celinayna kumuu dhaqmin tii 2023 oo sharciga ogol yahayna kumuu dhaqmin marka madaxweynuhu marka horeba horta uguma talagelin inuu miisaaniyad sanadka uu ku dhaqmo taas waa qodob miisaaniyaddana waxaa halkaa gaadhsiiyey ee dib u dhaca iyo xilliga inay soo gaadho keenay waa problem isaga ka yimid maanta xildhibaanadu waxay isu raaceen maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay hadday bisha toddobaad gaadho miisaaniyaddu way gubanaysaa way dhimanaysaa marka maadaama maanta 29 June tahay waqtina aanu ahay inaanu isdhaafinaano anagu isla garanay waa xildhibaanadu saasay isku raaceen taas waa taa waxaan u doonayaa inaan ree awdal mid u sheego ree awdal madaxweynuhu 7 sannadood buu joogay 7 sannadoodba mashaariicba miisaaniyadda la socotay sannadka maanta marka laga reebo mashaariicbaa la socotay awdal wax ay ku lahayd may jirin ee way ka maqnayd laakiin gobollada kale ee reer Soomaaliland baa ku lahaa sax bay ahayd one year uu soo celiyo miisaaniyadda madaxweynuhu 7 sannadood uu joogay may dhicin lamana hayo maanta oo 3 milyan gobolka awdal ay u raacday miisaaniyadda xildhibaanadu ay ugu dareen isagu uguma soo darina xildhibaanada ugu daray ayuu ku joogsaday wuxuuna dhaar ku maray inaanay miisaaniyadda wax lagu soo daray ani dhaafin total sharci daruuna ku tilmaamay mashaariicdii aan ugu darnay gobolka awdal waxaa intaa dheer haddana ree awdal wuxuu ka doonayaa cod rag baa hor yaacaya u sacabeeya u mashcarada oo siire lagu sheego gobolka ka soo jeeda one day kamee hadaloomay odhani madaxweyne dee gobolku gobolladu ka mid yahay intaas soo sannadood baad joogta weli miisaaniyadaan celinay oo mashaariicaan u celinay gobol wax loogu daray ma jirtee siidaa one day kamee may odhan negotiation kamay gelin shirgudoonku negotiation buu kala galay waxaa la yidhi oo loo soo gaadhay waa bal intaa gobolka awdal u deh madaxweynuhu uu ka dhaartay TC bayna noqotay annagana uu naga badiyey waxa weeyaan dee ragguna uu kala badiyaa laakiin ree awdal waxaan u sheegayaa muuse 3 bilood baa u haray 3 bilood u haray wuxuu doonayaa inuu idin iibiyo iska daa wuxuu idin siiye waxaa taa barbar socotay isagoo haddana cod buu idiga doonayaa degadii waad la socotaa lughaya 3 milyan 2 milyan bay ku lahayd isaguna Itoobiya ka yibi markaa kaafiyo kale dheeri baana waxa weeyaan waxaa idiin yaala maanta waxa weeyaan inaad codkiina subxaanaka yaa cadiim subxaanaka yaa cadiim warbal waxaa san dhegaysanaa calaacal ka san dhegaysanaa calaacal maanta xildhibaanka laga dhegaysan maayo nin xildhibaan oo calaacal ayaa la dhegaysan maayo xildhibaanku waa sharci dejiye awood buu leeyahay haddaad awoodda la garan weyda waa tan oo kale shacab buu rabaa inuu mataqaano wuxuu sheegay dhaa shacabow waxba meesha laniguma darin isagii baa golaha fadhiya ninka golaha fadhiya ee maanta shacabkii waxuu sheegayay bal ka warmaad ee kore waxba laniguma darin iyo waa lana diiday waa lanaga bediyey iyo cod baa laniga doonayaa iyo waa lana iibtay warumadani waxa ciidanka yaa siyaasadda u gooyay wax ciidanka ugu jira waxaan adigu gooyay weyda waad rabtaa inaad shacab ku soo jeexto shacabku maxay samayn karaan shacabka maxaad ka rabtaa inaad sameeyaan maadiga har jiidaya oo laba mataqaanaa inaad kursi ku fuushaad rabtaa maxaad u sheegaysaa shacabka aad leedahay mataan sameeya shacabka maxay samayn karaan mamaamul baa ka jira meesha reer baa ka jira reer baad u ololeynaysaan iyo reerood u ololeynaysaan ninka reere u ololeynaya ee maanta ka sheekeynaya doorasha dhacasa lasoo fadhiya umadda usoo hortaagan bal ka warmaada ee maanta ile aniga ile mataqaanaa ee somaliland baa jirto oo doorasha dhacasa
ee codkiina hebel siiya. Kudka guur oo qanjaw guur. Kudka guur oo qanjaw guur waxaa laga shakinayaa. Ragga xildhibaanadan doora waa kuwaas. Xildhibaanadan garyaqaanadan diranay iyo golaha noo aaday waa kuwa abaalada waa kuwaas. Gabay waa waxaa garyaqaanadan diranay iyo golaha noo aaday waa kuwaasi. Indhaha gashada la saxsaday waxay meesha la socdeen. Muuse waa ka dhaartay wari inuu naasixiyo. Daaminis waxay ku tusaysaa inaan waxaan maamul jirin bay ku tusaysaa. Maamul inaanu jirin, system inaanu jirin, inuu reer jiro ayaa meesha ka cad. Marka ninka reer oo la leenaya dee, aad ila dhigisa ninka la kamid ah xildhibaanada. Ila dhigisa hadda. Kadeed ba kadeed ka daran. Kadeed ba kadeed ka daran. Axmed Yaasin oo maxaa tahay adiguna? Daawad Axmed Yaasin waxa akhriyay daawada. Si dul qaadan doonaan. oo sida had u qadiseen ay ku sii jirayaan wasiiraan u leenahay madaxweyne ku-xigeen baan u leenahay laakiin hal doolar ummadda kuma celiyaan annaga laftiga iyagu samirkii baa naga dhammaado u dul qaadan mayno inaan golahan sii joogno aan ummadda waxba loogu ogolayn waxaanu leenahay soomaaliland waa halkay ku kala tegaysay waanu gaadhnay maanta oo 3 milyan gobolka awdal ay u raacday miisaan waxaan ii sheegayaa xildhibaanada halka ka hadlaya waxaa ka shakeynayaan waa Benway waxay akhriyayaan waa Benway ninku hadduu xildhibaan yahay xildhibaan u yahay inuu maanta ka doodo horaan uga hadlay gobolka Alberta ee deganahay waa gobol qani ku ah saliidda dowladda federaalka ayaa dabacday inay mataqaana inay xaq darro ku samayso governorkii gobolka joogay calankii kanadu ka dejiyay gobolka wari no agama shaqayn karo kama shaqayn kara caalamkani waa ka baxnay federaalkii waa ka baxnay guri within 5 minutes baa lagu ogolaaday waxa la waxay rabeen 5 minutes baa lagu ogolaaday waxay rabeen hadda laakiin awoodada garan weydo oo la soo fariisato shacabka waxaan u sheeganaa reer awdal muuse waa diiday muuse waa ka dhaartay muuse waxba kuma ogolaba walaa ku kalaan ku ogolayn ka kale shacabka u tabasan ku ogolayn waxaad ka sheekeynaysaa ma been baan ku sheegnaa ma been baan ka sheekaynaa war leen reer baa iska le dad baa yaa issamaystay war waxaaga samayso ku gorgorta waxaa leedahay wax aaga samayso u dhegan nuglow dhadhaaqa maamul goboleedka awdal state hadda wax ku sugan yahay dalka Jabuuti magaalada Jabuuti wax kale uma shaqeynayaan waxa u shaqeynayaan gobolkan inuu cashuurtiisa iyo maamulkiisa samaysto oo calanka umadda laga taago xildhibaan dhaba noqoto oo madaxweyne ka noqoto adigu laakiin inaad wax cid samaysaan daba fadhiyo tii sabirka waa naga dhamaaday iyo waxaan u sheeganaa shacabka inay mataqaanaa inay codkooga aanay siinin iyo cod baa laga doonayaa cod baa laga rabaayo gobolka waa la iibshay iyo waabu arkay in la iibshay maxaa waray kii iibinaya oo waliba qalinkiisu arkasaan baa maanta iyo maanta wax ka sugayaa sii suga samirkana ku sii dara baa la leeyahay waa ka fadhiyaan sabirka waa naga dhamaaday ilaa intaad fadhida Axmed Yaasin oo meesha sabirka ka dhamaaday ilaa intee buu sabirka ka dhamaaday Axmed Yaasin xildhibaanada reer awdal baan sheegayaa u ololeynaya waxaan jirin nin kalaad oo ololeynaysaan ku kalaad oo ololeynaysaan war nin kale ka soo socda iyo ka taagan midna waxba kuma ogola period waa haddaad wax dhegaysanaysaan weyn waa haddaad wax maqlasaan weyn waxaad leenahay bayna wax ku noqon karnaa soomaali waxa biyo sacabada lagaga dhargaa adiga waa dal iyo dal iyo dad leh ayaad rabtaa inaad cid hoos joogtaad baridoo tidhaahayd waxba layguma darin 3 milyan baan ku daray sanadkan 3 dhiba muuse ka dhaartay wuu diiday muuse waa nin raga waan ku hambalyanayaa muuse inuu diidan ku hambalyanayaa muuse inuu gobolka awdal iibsho waan ku hambalyanayaa inuu dhaqaale u diido waan ku hambalyanayaa inuu xero ciidan ka dhiga waan ku hambalyanayaa muuse waayo dantiisu wataa muuse haddaad dantaada rabtaan cid doo fadhiisato awooddaada garan laadahay markaad awooddaada garan weydo shacabku awooddooda garan waa shacab dayuus noqdaan xagee maad u tegaysaa adigii indhaha u ahaaye baarlamaan ku jiray kula xil baan u hayaybaa maanta la soo fadhiya shacabow waxaan ii sheeganaa maxaad u sheegay shacabka marka no waxaas wax shaqaysa maaha realitygan ku wada hadalno xildhibaanada gobolka meesha u jooga haddayna ummadani xaqeeda ka hadlaynin haddayna ummadani ficil iyo mataqaanaa iyo maxaan kura iyo hadal mid kasta aanay ku caawinayn odhanayn no waan ka tagaray meeshani laakiin waan dhex fadhiyayaa dadkana waxaan leeyahay sabirku iga dhammaaday hadduu kaa dhammaaday dad iskaga tag meesha maxaa ku dhigay You don't have to nasiif fadhida meeshani. You don't have to ina xero dulmi si dhex fadhido. Xero dulmi inaad dhex fadhido ka mid noqoto. Waa xaaraan weeye. Ma aha inaad dhex fadhida meesha. Hadday runkaa tahay
dadkaaga la hadal ka bax meesha waxa tiraa hargeysa waxba inooma yaalaan hargeysa go'aan bay qaadatay go'aankeedu waxa weeye dadkeega waxay ku hormarsanayso deegaankeeda ku hormarsanayso inay ka shaqeysato taariikh yar oo ku xidha maanta waxa ugu jira programka ugu jira siigasaan xariirad iyo isku xidhaya boon xariirad iyo boon taariikh yar oo isku xidhaya oo milyan dollar ayaa lagu ogolaan leeyahay dekedda oo la leeyahay milyan dollar baa ku jira waaba la yidhi dekedda waaba la iibshay adaaba sheegayaba idinkaaba sheegaya waa la iibshay meel la iibshay baa kulada lacag baan ku daray meel la iibshay adoo taagan la iibshay ayaad leedahay waa loogu daray berina waa lagu soo hordhigay sidaasaa loo ansixinay in ethiopia la siiyo yaa loo ansixinay sidaa maanta muuse u ansixsaday lacagta ateegasan ayuu berina idinka ansixinayaa inuu gobolka la horumarnay dekedda ethiopia lagu wareejiyey maxaa sabayn kartaa marka warintay goore goor tahay intay gorayaha xuunshaha noqonina markay dhagaxday unugu dhaco a mid kale idinku dhaco a mid kale saddexaad kugu dhaco inaad tidhaahdaan shacaba waxaan idiin sheeganaa muuse saddex bilood baa wahadhay horena waxay idinkuma qaban maanta idinma qabanayo codnuu idinka doonayaa muuse ha idinka codaysto weliba ha idinka codaysto weliba kuwiinaa hadlaya ayuu weliba ka codaysan doonaa weliban ogyahay anigu inuu ka codaysanayo marka runtaan isku sheegno shacabkiina runta u sheega haddaad run sheegasaan golahan iskaga baxa gobolkiinii taga ka tashada aayihiina reer awdal waxay leeyihiin ugu baaqa waa la kala tegey awooddiina isticmaala awooddaad haddaad garan weydo waa tan oo kale inaad la soo fadhiisto samirkiiba nagu dhammaaday naga dhammaaday toddobaadka hore waxaad lahaydeen reer awdal ha tashadaan ee haddii waxaasi dhacaan ansixini mayno golaha joogi mayno maanta maxaa qodhigay golaha markaa iminkana waxaad leedahay xal baan moodno miisaanada dhacasa hadday dhacdo maxaa kaa gala adiga maxaa kugu jira waxaa kugu jira muxuu yahay waasa benefit adiga kugu jira muxuu yahay adduyada waa interest waa give and take waxaan adiga kugu jira waxaan ree awdal ugu jira u ansixisay maxay tahay ead gacanta kugu taagtay miisaaniyaddaa dhacasa hadday dhacaso adiga maxaan kaa galay xildhibaan gobolkaagii waxba kuma jiraan be ma meel ayna gobolkaagii waxba ugu jirin baad maata leedahay waan miisaaniyaddaa dhacaso waan ansixinay midino min caynatu sawi xaggeed joogtaan miyaa layna haystaa waxaan idin haystaa maxay tahay mishaar baad qaadanaysaa nin mishaar eegan ayaad tahay mishaar baad ka fikiraysaa mishaarkaagaad ka fikiraysaa laakiin danta ummadda kama fikiraysid danta ummadda xildhibaan ka fikiraya kuma jiro hadduu ka fikirayo maalin hore ka bixi lahayn golaha waxaan u ansixinay miisaaniyadda maadaama maalintii u dambaysa tahay oy gubanayso saasaan u ansixinay war hadday gubato iyo hadday socoto iyo hadday dhacdo gobolkaagiiba waxba uguma jiraan interest ugu jira gobolkaad lagaa soo doortay ma jiro degmadii lagaa soo doortay idres uguma jiro maxaad markaa ku ansixisay bal ii sheegad waxaad ku ansixiseen xildhibaanada meenta meesha ka hadlayaan la hadlayaa ee kule muxuu ahay ninka laraado isaguna maanta waxaa ka hadlayay ninka laraado maxamed abiib oo yidhi meel aan mataqaanaa aan duuduub wax lagu ansixin ma joogayo waan ka baxayaa ha ka baxo laakiin dadkiisii ma la hadlay ma yidhi ina marya gobolkeena tegana tashaanahay no wuu dhex fadhiya weli adana wuxuu leeyahay waan magaaladaas ka joogayaa mishaarkaiska qaadanaya marka inaad mishaar tihiin baa halkaa ka cad oo shaqo tagteen nin shaqo tegey oo gaajo ka ordayaa tahay markaas daminis kuwiinaa hadlay oo dhan baa sheegaya nin danta gobol ka shaqaynaya kuma jiro been baad isku sheegasaan beenta ummadda ka daaya cambe axmed yaasiin ragga meesha jooga qaar iyagu waaba la yeeshay qaar la yeeshaa jiray iyaga kuna hadlayaanbe qaar la yeeshay baa jiray baa iyaga dhiigga laga bedelay oo reero kale noqday reero kalay noqdeenba qaarkood oon ogahay anigu oo ku abtirsaan iminka marka waxaan leeyahay war ninka xildhibaankii awood buu leeyahay awoodda uu leeyahay hadduu isticmaalo dhinac kale wax urgadiyasa sakan bay isku bedelaysa waxaa meesha ka hadlaysaan baryaysaan maanta laakiin ma garanaysaan awooddiina ma garanaysaan waxaad tihiin nimankaa mushaarka qaadanaya miisaaniyadaa dhacasa miisaaniyaddaa dhacasaan u ansixinay idhaalaweedanajcun muuse lafti garaala fadhiista marka hadde la jooga lafti garaala jooga ama cire la jooga ama faysa la jooga u kala dusa adaan kuu colaynaye waxna sii dhaha maxaa la idin siini waxaagii yaad garan laad ina samaysatee marka waxaa la yidhi waxaan ahaa ninku marka uu saaqido waxuu ka sheegtay geskiis buu samaystaa ninka maxaan ku dhahay nijaarka xuni tuulka iga xumaa buu ku fikiraa halkan waxbuu sheegaa waxaan geskiis nii noqon mayso there is no excuse inaad tidhaahdaan maanta miisaada dhacsa
ميزانيه دعسا ميزانيه دعسا واسحني وعاسي واخ كسوونا يا خلي وردي ريا ودلا باتا بور ما ارغيسه كدخ ماده يو كدخ ويه راح لي هاي رقص كدغا واحد ليديهين واحد ليديهين با مانتا يا مانتا سميسن او جيره gobol Soomaaliyeed oo Soomaali kamida oo calankiisa leh oo miiska fadhiisanaya la rabaa inay noqotaan idinkuna waxa rabtaan inaad Muuse hoos fadhidaan inaad Cirro hoos fadhidaan inaad Faisal hoos fadhidaan baa rabtaan oo duuka adeegtaan oo adeegayaal noqotaan adeegayaalna noqotaan baad go'aansateen raax xilbanada raax wadalo adeegayaal inaad noqotaan baad go'aansateen raganimada samaha raganimadu waxa weeye waxa leedahay inaad kala soo fadhiisato awooddaada inaad isticmaasho power excel samayso codkaagu awood buu leeyahay shacabka ku joogta meesha adigoo cusub haysta shacabkaaga dhaqaajin karaya shacabkaaga maxaan ku dhalay soo saari karaya diidi karaya dirir oogi karaya wehsi baa dulo basaal leedahay en waxba ma samayn karnay waxa way xilibanadii en muusa waxba nooma ogola en taban san u fadhiyo taban san u fadhiyo waxba nooma ogola en imi kana uu wada caya waxba nooma ogola cod haasiinina yar cutina waa yabali shaqad cusinano bulcodka ciddaasi inay sheegada bulcodka ciddaana siinaha la noo sheego xil dhibaatada ma la hadlaya bal hadda codka cidda la siinayo I will know that ciddan codka la siinayo waa ayo ma idinka musharaxiina idinka musharaxiin ma tihiin horta no ma tihiin midda daabkeeda ma haysaan maya kadkeenisan waa ayo kudka guuro qanja guu soo ma kudka guur oo qanjo u guursoo ma kaad keenaysan xirsi toriila daba socotaan oo ogtihiin oo daahirayaal toriil kaga soo saaray magaca ula baxay xirsi toriila la yidhaahdaa waa ninki daahirayaale madaxtooyada markii uu soo galay ee siiraan yimiday toriil la soo baxay magaca ku qaatay xirsi toriile ee shaqaalihii maxaa daahirayaal dhammaantood toriil ula soo baxay toriil ninki ula soo baxay ayaa daba socotaan oo walwaalasan oo sidaan war dib u fikiraa war waxa leedihiin baa maanta jira gobolkiina aad ku xukumi kartaan awood aad ku yeelan kartaan adduunka aad kaga maarmi kartaan kula macaamili kartaan soomaaliyeed ku noqon kartaan leen leen baad la beeraysanaysaan iyo waxaan jirin wallaahi wax jira maaha wayna soo xidhmasaa leentani leentani way soo xidhmasaa xildhibaanow intay goore goor tahay dadkiina la dareen noqda shacabkiina la dareen noqda ha ku meeraysanina muuse cod siininayo ciro cod siiyayo faisal baa joogayo waxaasi wax ummada reer awdal anfacaya maaha ummada reer awdal ma anfacayo waxaad ka sheekeynaysaa miisera dhacday baa aniga aan dhicitaan ka ilaalinaynaa wax anfacaya ummada reer awdal maaha reer awdal waxa anfacaya waxa ay reeyihiin ku barbar istaagtaan oo tidhaahdaan haddii wixii lagu heshiiyey uu dhammaaday shacabkayga la dareennahay maamulkayga ka qayb qaada dhisitaankiina cabdirasaaq khaliif ku dayda cabdirasaaq khaliif ku dayda halkii naasu joogay golaha aad ka sheekeynaysaan buu iyo hogaamiye ka ahaa golaha aad ka sheekeynaysaa dhex fadhidaan ayuu hogaamiye ka ahaa ninkaasi duhur cad buu ka tegu gurda keena dareenahay ruuxan meeshan dhigay maxay tahay markaas idinka waxaan meeshan idin dhigay maxay tahay ma mushaar baa mushaarka annaga idin siinana dad mushaar u baahantiin mushaarka annaga idin siinana mushaarka annaga idin siinana dad mushaar u baasaan meesha mushaar u joogtaan oo ugu kala badinasaan labadan saddexdan inaan isku reerka saddex nin oo isku reeraad maanta daba socotaan ood leedihin ma taqaana kan cod siinina kan cod siiyo kan kala sameeya shame on you cidhibaanada gobolka oda waxaa leeyahay shame on you kuwa la yeeshay iyo kuwa makay hadlayaba qaar baa iyagu yar hadlayaba oo kale waa sidaas qaar aan hadal baa jiraan oo la yeeshay kuwa la yeeshay iyo kuwa la yeelanba oo waxaan leeyahay waxaad leedihiin baa jira maanta ummadan waxbay leedahay ummaddan inay tashato ayada ka tashato ayay go'aansatay dhulkooga inaan laabin bay go'aansatay caalamkooga inay taagtaan bay go'aansadeen soomaaliya inay ka mid yihiin bay go'aansadeen xaggeed xukumaysaa marka adigu way soo socotaa inaad shacabka lagaa niga hoos saaro waayo shacabkii aad xukumayseen baad maanta leedihiin reer awdalow miisaanaad oo dhacsaan oo anagu ka gaadhnay muuse waxbay niima ogola kuwa aan waxbay niima ogola waad daba socotaan oo sawal waalasaan xirsi tuuriyaad walwaalasaan iyo mid ka daran ku ka daran baad walwaalasaan kudka guur oo qanjo u guur wey waxaasi idigana yeeli maayo shacabka reer awdal waxaan ka baaqad waxaan leeyahay war waad arkasaan xildhibaanadiinii war waad arkasaan mataqaana mas-uuliyiintiini waad arkasaan mas-uuliyiintiinii waad arkasaan
مسؤولينتيني واد أركيسان وأكون مسؤولينتي ما كان متبني قط سيال كان مسؤولينتيني أيان ربعنا ينتصر مركا إن أذكوها في سانتان إن أذكوها في سانتان مرنا بماها وحنشرين وحنشرين إن أذكوها في سانتان ماها إن وحنا دللي هاي غير أوضلو تشادا قبل كان هالو تليو ما أنا أقام بقبل كأودل ستيت وحي جيت دير يجيت قابا ما أوفر ليان وما أنت صعد الله ده وجران ودلك جيبوتي وجوجان ويحمر وتجين ويتوبيا وتجين ويكينيا وتجين ويميل والبو تجين وحوي قبل كان إن لقى رموف كان يو وحن مشك كتير دول ميجان أدلي دهين ألف قاح ما دال بقرو كدقا لان 1991 كيف حماتي هل حارة نيجي حالا ما دشوا مركا نداغا ما نقول كأول سيدو حامسين يه قبل كانين لقى تاجا على كم مدة الصوماليات على كريا أولين لقى تاجو إن النقدان أمد حرقة أو قبل كو حرقة ودقاله هو حرقة وسياسته هو حرقة وأدوك لا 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 شان قاعد كريا قبل كنا إن لإيبي أو لوجو قبل جدو إن عشر صد حيا صد صنع عشر لقبروني صد حيا صد صنع ضوض با لقبروني عشر وحل لوجو قبل جدو إن محارة لقى يمشوا لدا اعتراف على سينيا تري بع اعتراف سينيا وراح اعتراف بهر جزء جديد تاني ذلك سنة ee muusay afar daqaf ay ku soo hareeray wala socdaan ba kuweynigu waana daba socdaan kuweynigu waana daba socdaan oo markaati ka noqonayaa waxaas waraagnaa in aad soo la waday imika kuweynigu waa weyn baan ka dadsoo la wada in aad soo muusa geeyo oo yiraado markaati ka noqday urkina leebinayo waxaan leeyahay shame on you oday garay awdal siyaasi garay awdal hooyada garay awdal culimada garay awdal aqooyaan garay awdal وروحنا نلاقي هاي مانتها ما واحد جو أنسنا يدل كيني نجو تاجر اللي يبشو ماشي هاسد حمير الله قط دري مانتها هل كان مرة سائل لو إن لو إن لو أسيحين ويا اللي ديدو حاران لا يدهن أو ده وحلو أسيحيو ما كوس صار صعب كسر جسم كي تاجنا بساها صدق هي صدق صار كسر جسم وحاسي وروح عليه هاي صدق هي صدق هن كار أكتين أتلي دي سأركتين أذ وحقنا الكيس أركتين أذ أركتين ما تقعنا إن ضدنا قن كيس أركتين ayaan maanta wali baad raasi socon daba socotaan oo awr soo rarateen oo sanadiq soo qaadanaysan oo sanadiq dibta ku sidatay raa odol oo do kala badanaysan muu hasan dhageysana idinka dhageysanayna qurbajoogti waxa ma dhageysanayso qurbajoogti waxay ogoshahay gobolkan oo si sharaf iyo karaamo leh calankiisa iyo ciidiisa ka tashanaya sa khaatuma ka tashanaso khaatuma maanta ashuurheegi shalayto lixilaatan gujoon waxa xusay waxa yimiday wasiir ka kayda dhaqaalaha ee gobolkaasi ma taqaan waxaan ku dhaqaatumo dhaqaalahaygi in cashuurahaygi wixii isku habaysteen oo waxaan ku raagaajisanayaan ayuu sheegay beesha caalamka ay la macaamilayaan gobolkoodu isku filan doono war ma awdal baa maanta ayaan maanta isku filanay oo uga baqasan dhaqaalihii baa la qaadanaya $100 million oo dollar baa bishii la sanadka laga qaadaa buu yiri xildhibaan kaasimka uu hadlay $100 million $3 million oo dollar oo kaliya ayaa aya loo diiday inay ima taqaana inay soo inay in la siiyo 3 milyan oo kaliya ayaa lagu diray miisaaniyada oo la diiday $100 million waa laga qaada xagada socota markaas fayna tadhabun xageeba do socotaan xageed maxaa maskaxda aqli fikir ayaa meedan lahayn 300 million baa gobolka ka soo gala ka xirooda cashuura 3 مليون waa sanadka lagu daray in taqaana mashruuc wax laga fuliyo waa la diida muusa uu ka dhaartaa tiraahdeen xaqay u socota markaas muhaadi hoos dhigay markaas waxaan idinku qasbaya muxuu yahay meeshani qasbay jira diidani qolay kuma biyo biya ta qasab ko biya abto waa la inii yeerin hees baa inigu dul yeerinaya dhax fadhidaan hees baa la inigu dul yeerinaya raa odala oo fadhiya oo soo soo taagan oo madax sheeganaya ayad fadhidaan hees la leeyahay ma taqaana am xaar baan inagu nahay maray odal baa maxara horo waxa uu dhageysan jirnay waana la dilay waana la laayay Soomaaliland waa la dilay ma Soomaaliland la dilay oo joogta fiya odol ya dilay kii dilay ba yaa ni tan la yimaanta waliba oo raali gelixda ka bixin raali gelixda aan ka bixin Muuse iyo kuwa maanta kor la joogay kuwa odol soo galay meen ahayn yaa maxarada u tii kuwa maanta dadan maxar ka nigu yaraya oo gobolkeena maxar siinaya waliba si hoos fadhiyana hadana wax la indhigu dul akhriyaa heesale yaa maxar ka jecel lahayn أمحار كان كتبك كسحرني هو يريبا حبشيدا ما دقيسنا سان
كويحل بارد الله هبا كله هو يدي بارك محارة هو يدي بحبشة ذا أبتي بي إيه هنا بحبشة ذو نقول كنا كسوة ما بشك صحرني وين عاويين ورادي ما محار ماكو عاوي هلا أظل ما محار عاوي سي سام حار ويد شيء كم يا حال كيد ولا سكت ورا كون إن دول توجا إيه ده ما دي تلنا يا يا محار ده يسوع وده ما إلا سكت ورا وحنا هين أو أظل أفعل يا مدرتو الرقم ما بقول لك أقول لك تاسو تاجيه تاسو تاجيه الرقم ما بقول لك أقول لك قف كستا أو ريا أو دراو وحلاي هاي ودي أرجو رحلة طويلة لأجل الحرية رحلة طويلة لأجل الحرية لكن أنا صافر إذا طالع ترى دان سامر كيما نجس ورد معانا يا how long ما سامر زي ما كان عندهم كورة ما 33 years بعد يدقوني ولا فرد دامر كان ماشي موسى هراو شيء قبل ما تكان سامر كم بعد ما يدقوني بو هذا نوع صفر دان عليه محاد دولي جايدين بدعي محاد دم اللي دين كده جاي درين كي محاله تجي دوليدن سو ما ركتان داد كنا سو ما ركتان ريا ولا ما تكان على قدو تمايو يروح هو اللي يبشي محاد اللي دامر كان ماشي الله نحسد على ورسام عتري ما حد دل جاي دين بدعي ما حد دم اللي دين كده جاي درين كي محل تجي وعذف كلا سامي هذه كشرين عذف كلا سامي هذه كشرين سياسي جين وانك صدح تبرح تقدم قاضي يا صدح حسب تقدم قاضي إما بحسب قليا إما علينا كله محام كرة داي آخره يا واحد لا يرادوا محام كرة إلى اللي حلي ومحبوب ده قال لي ما عرفتنا سكول كلا قديقا ما أنت رأي إن الله ما تقرأ أي واحد لي هاي واحد لي هاي سوالي بقى يا مذا وروح عن لي هاي هذا إلى دقيسة هذا نكمل دقيسة إلى دقيسة نكمل منت إلى دقيسة نكمل سياسي كره هذا لوكاس وحكومة دولة يوم على هالليحلة إنه سكولة ده إنه يقول دقيقة تاريخ دي أصلا مية دوقش هين ما يبيره يعني يا كاس هذا أنا إذا سيم سينج سقي بعدنا هاللي يقول ليه هاي ليحلة وحوا وقعد قلنا ما يدين شيء كها إن النوراتان بوقعد قلنا أوردين ثي درتين بوردين ثي وسياسي كره هذا لوي وهل كان حكى لهم كهذا يا وح كلامها هل كانوا كهذا يا marka waxa la yahay xildhibaanada ee aanu ku dheeraanaynin maanta ay xildhibaanada hadlay baan maanta aad uga xanaaqay way wax weeyii in waxay og yihiin bay rabaan umadeena ku dhayaan waliba waxay og yihiin bay rabaan umadeena ku hayaan marka waxa la yahay reer awdalow xildhibaankeenii wada aragnaa reer awdalow odaygeenii wada aragnaa reer awdalow siyaasigeenii wada aragnaa maxay nool gudboon maana maxaa ku sugnaa nool gudboon ma waxa nala gudboon inaan ku wax libanada asigno ee sawir ka dhamaadeen ka dhaxfadhiya ee la mishaarkan aan saxsanana anagu mishaarkeegan aan saxsanana waxba naga gelin waxa dhacay ee naawdar waxa lagu diray waxba naga gelin ee iski barwarta ma taqana urge ka weyn halka niga ooyasi maxaan kula ilmada iyo xaaska la safariya meesha waxaan leedahay daasi korok waa korok dheel tiiris baad leedahay ma khad aga la safaristo been la safaristo tiraado waxa sala sameey waxa sala sameey waxa isagu sameyn karo diidi karo adoo diidi karaaya dirir oogi karaaya waxii looma dilowo marka intaas aan ku soo koobay maanta waxa la yahay guul iyo gabadhimo shacabka reer awdal dadka maamulka awdal state agar waxaan ka hambalaynaya madaxda iyo masuuliyiinta maamulka awdal state oo gooray dr cali bahar hoggaamiyasha ku xigeenada maxaan ku raa golaha dhexe iyo guud ahaan maamulka dadka maamulka awdal state iyo shacabka reer awdal oo isku duuban waxay maanta midnimo ayay maanta diyaar u yihiin inay ku kala shaqeeyaan ee gobolkan in lagu xoreeyo gobolkan waa la xoreynaya taa wagaa gobolkan waa la xoreynaya gobolkan waa la xoreynaya whether you like or not hargeysa xabakim naga magalin waa la xoreynaya gobolkan wataa ni sheegayo ee maanta salaad cali jeele xafidaa allah
ان مانتا شر كلا قاعدين مدحت المسؤولين ترى علاقه ادول ستيت قبل كان سي لو خرين لها ولا قاعد ليها قبل كان سيدي لو خرين لها ولا قاعد ليها كلا ما حدليه قبل كان سيدي ام خاره لو خرين لها ولا قاعد ليها قبل كان سيدي لو خرين لها ولا قاعد ليها ام خار اي ما تقان اي كو اسكو كو مانتا حكومه ان لا خريا لا ربا قبل كان وحاس مركا امدو تها اوغاتو رجال اودلو تها اوغادا قبل كان ولا خرينيا وديار غروبا اناد قريينا يو مخان كورا بوشكينا يي مديدينا يي ورنكينا ادا فايساتان او بربر استاغتان يا دقاقه ما من قبلت كاود استيت بربر استاغا وحا لو دغالميه وا حريه وا فريدم اوف متقانا ان وا لو دغالميه حريه لو دغالميه الحريه وحا ليرادو فريدم قبل كو حرمها وكا خلدمان كي مانتله سامير كي وا نغا دمادان واس كدخ فدينا غولها انا وانا سخني ميزانيه دي مانا دي ما حد كو انسخيسه وان لاني ما حد كو انسخيسه ما دو شيغه سمعيته مانتا waxuu sheekran marka kororka dhaltiriska umada kala fariista in umadani ma matali doontaan dadka matalaya way iman doonaan mas'uuliyadda dhalaaqa ma gudaha ka dhigaa matali doona xubnihiisa matali doona in idinkaas shacabkaas xukumi doona umada reer awdal waxay diyaar u tahay gobolkan in laga taago caalanka maamul goboleedka awdalistid iyo caalanka dawladda federaalka ee Soomaaliya intaaba leh lagu biyaacbo intaas aan leeyahay lagu biyaacbo nimanka ilmada iyo xaaska qubayna waxa leeyahay umada ka fariista hawso raacina wad arkaysan waanad taabateen shayga marka taabato wax dambo kugu haray ma jiro waxaan nin arag nin fadhigaaga arkayo lama sarkaco موسو داركتين بادو سراك عيسان عفرو تقانا بادو سراك عيسان او دي ليه دي المانتا عرها واحد قبعين ايا حرزي توريلا واحد سمعين دي ليه دي المانتا قراتكو هشق ايو قراتكو هشق ايو واحد ليه ده هبالك ربعين ده حقاق النقطان او مدنه قامسو لكن ني قير كايا ليه ده وحبو يسمعين ايا محبوكو سمعيني اني قو حكو ما سمعين ده ساتحي وحبكو ما سمعين موسو واكو هم بلين ايا انو ديدو انسحين تاسو دادو هلا يا سبحان دوني بدا انو يبشنا موسو واكو هم بلين ايا waa yoonin raga wixiisu wataa wixiisu muusa meel marsanayaa de dentiisu muusa marsanayaa meel hadaf u leeyahay muuse hadafkiisu fushanaya adna waxa baan hadalka ku fushado hadaa ogolaato marka in lagu dul guuro lagu dul noolaado lagu dul adoo taagan waxaaga la iibsho adiga iyo dadnimada laakiin shacab nool baa jira still the people were out of the nool yihiin waayo 7 October todobadii maxaan ku raajeen jeena wari baan arkay shacabka reer awdal ee nool yihiin wariina waa nool yihiin marka dawladda federaalka Soomaaliya waxaan ka hambalyeynayo dawladda federaalka maxaan ku raadiyo Djibouti madaxda ASM iyo guud ahaan dadka shacabka reer awdal hambalyaan leeyahay guul baan leenahay waa la soo afjaraya waxa meesha ka socda amxaarna taaka kamida dhulka soo gelmayo taako soo gelmayo yaa oo baahanba رحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلهم توعا أو ناكسن داو ديال ملك كستوات نقا داو نيسان هالكاني وقلبي تي في ونقا داو نيسان برطا يدي فيسبوكا ما انتا واحنا دينا هيا دور قضب قضب كو قوه الرئي اسو قادان ايو وحوي ASM مدحدا هو قامياشا دداغا ما من قبلت كاود الاستيد وسيوين لوغسو دوي دل كجيبوتي سارو لسعوتين maanta waxay booqasho ku tageen sharafeed ku tageen safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay dalka Djibouti waxaana si weyn soo dhaweeyay safiirka ee dalka ee Soomaaliya oo ku jooga dalka Djibouti Salaad Cali Jeele oo wada garanaysan ee si fiican buu soo dhaweeyay waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo xuseeya danaha gobolka Awdal iyo Soomaalinimada iyo waxayna u sheegeen in reer Awdal aanay ahayn amxaaro aanu ka xigin Muqdisho marka waxaan leenahay reer awdal maaha amxaaro reer awdal amxaara ka bixigta Soomaali reer awdal waa Soomaali qodobkaasi waa ka weey reer awdal waa Soomaali weey Salaad Cali Jeele si fiican ayuu soo dhaweeyay sida hore loo socoteen ba Djibouti waa wadan walaalanahay oo uu hoggaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dalka Djibouti si fiican buu soo dhaweeyay isaguna oo dalka Djibouti shacabka Djibouti si fiican bay u soo dhaweeyeen dhaqaaqa maamulka gobolka Awdal State waxayna go'aansadeen dadku inay jirto khatar ku soo wajahan Soomaalinimada markaasi waa in si dhinac looga soo wada jeesto Soomaalinimada taas ayaa keentay in umada Soomaaliyeed meel kasto ay ku nooshahayba haday ku nooshahay Garissa haday ku nooshahay Jigjiga haday ku nooshahay Djibouti haday ku nooshahay Muqdisho haday ku nooshahay Garoowe haday ku nooshahay Lascaanood
haday ku nooshahay ee maxaan ku dhaa Burco, haday ku nooshahay Hargeysa, haday ku nooshahay Awdal, Buurama, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa mid weyn. Waxaan ay u istaagsan yihiin qadiyadda Soomaalidu dhulka Soomaaliyeed inaan taaka kamid a amxaar iyo cid kale midna lagu casuumi karin, cid bixin kartaana aysan jirin. Marka safiirku aad iyo aad buu maadsan yahay madaxda dhaqaaqa magobolka Awdal State oo la xidhnay waxay noo sheegeen inay isku afkarteen qodobadii iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen, iskuna buuriyeen in Soomaalinimada la xoojiyo, isla mar ahaantaasina gobolkani laga xoreeyo maxaan kula jabhadan SNM ee ku hadgusabtay. Waxaad arkaysa maanta Hargeysa inay dadku ka taagan yihiin Muuse iyo korneelada meesha haysta, korneelada meesha haysta iyo xisbiyada meesha soo socda iyo sheekh sheeganaya midna waxuma tarayo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi. Saa daraaddeed waa in laga remove kareeyo dhammaan oo laga taago caalamka, ummadda Soomaaliyeed baa laga taagi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Taasi waa taas. Waxaa kaloon ka hadli doonaa haddii Allaha wadali hogolaado oo Muuse reactionka ka soo baxay ood aragteen, Muuse oo xanaaqsan, Muuse oo caadaysan, Muuse oo debinta qaniisan, ood garanaysaan ayaa waxa uu yidhi haddii ay jabuuti soo dhaweysay jabhad le Awdal baan xoreynaynaa. Waxay jabuuti ka heshay leedahay, waxaa leenahay Muuse waxba hala harin. Muuse waxaa leenahay waxaad haysa soo daabladaa, waxaad haysa Muusow basiida, waxaad haysa waxba dhulka kaa olin, waxba Muusow waxba aniga hayturin, Muusow waxba aniga hayturin, waxba teela haydhigan, waxaad haysa waxaa leenahay Muusow soo daabladaa. Taasi waa taa wey. Muuse waxaa leenahay wixii aad hayso eed leedahay maxaan kulaa jabuuti waxay ka heshay leedahay. Jabuuti 3-3 sano bay ku koolkoolinaysay, waxaad ugu abaalgudina waad garanaysaa, Soomaalida halkaas ka gaadhi waad garanaysaa. Maanta kelidaa bay kugu tahay waxaad waddo, kelidaa bay kugu tahay afar kula shaqaynaya caloosha oo shaqaystaa, afar caloosha oo shaqaystaa iyo adiga weey shacabka reer maxaan kulaa waqooyigu dhammaantood waad ogeydeen shalayto. Rayiga dadweynaha oo lala dhex maray makarafoonka magaalooyin waaweyn waxaa ka soo baxay, oo qaarkood maanta ay leeyihiin dad lasoo abaabulay bay ahaayeen, dadka cid Soomaaliyeed cid abaabushay ma jirto, qof kasta halkiisu ka abaabulan yahay. Ninka maanta amxaar baan ka jecelahay maxaa Soomaaliya odhanaya waabkaba, ma amxaar baan maanta walaala noqonay oon garanayno. Waxaan aad ugu qoslay maxaa kula maanta xildhibaan Maxamed Abiy baa yidhi hebel baa la yidhahdaa, Maxamed Abiy baa la yidhahdaa, ma waxaan ka jeclaanayaa maxaan ku dhahday wadhebe Gondar baan ka jeclaanayaa buu mataqaana Soomaalinimada. No, cid ka jeclay ma jirto Soomaalinimada. Soomaali Soomaali weey, magaceennu waa Soomaali weey. Haddaan ku nooshahay Hargeysa, haddaan ku nooshahay Burco, haddaan ku nooshahay Ceregaabo, haddaan ku nooshahay Saylac, haddaan ku nooshahay Geeris, haddaan ku nooshahay Jabuuti, waa Soomaalis dhammaanteen, Soomaali baan unahay. Laakiin ninka maanta kule amxaar baan ka jecelahay oo waxba iima tarayo Soomaalinimadu, kaasi waa Muuse iyo afar caloosha oo shaqaystaa baan leenahay. Afar caloosha oo shaqaystaa iyo Muuse ayaa intaa ogol, cid kale oo ku raacsani ma jirto. Markaa Soomaalitaha ogaato intaasaa leh Muuse waxaan leeyahay waxba aniga hayturi waxba teela haydhigan, waxaala waxaa haysa Muusow siida Awdal waxba uma haysid. Qodobka labaad rabo inaan ka hadlo waxa weeye, waana in degdegaya maanta oo hawlo u yeelaan. Qodobka labaad ee rabo inaan isdul taaga waxa weeye, maanta waxay arkayseen xildhibaanadii gobolka Awdal baad arkayseen maanta oo halkan qayla afka furtay. Maxay ku qaylayaan? Waxay ku qaylayaan oy leeyihiin wixii aan soo qornay 3 milyan ayaan ugu darnay buu Muuse ka xanaaqay, duuduub baa lagu ansixiyey, duuduub waa lagu ansixinayaa. Waxaad adigu leedahay maaha, haddaad quusan weydo quus baa tahay. Ninka xildhibaanka ee Muuse ka sugaya mataqaanaa inuu gobolkan wax siiyo, ninka xildhibaan sheeganaya ee Muuse wax ka sugaya, ninka xildhibaan sheeganaya maamulkan wax ka sugaya ayaa la yaabanay anigu. War waxaan leeyahay reer Awdal inay tashadaan, toddobaadkii hore Axmed Yaasin wuxuu yidhi waa inaan la tashado, laakiin runka maaha. Hadday runka tahay way ka dhaqaaqi lahaayeen, hadday runka tahay way ka dhaqaaqeen, way ogaayeen. Waxaad og tahay inaad ku sugto oo sidii cigaashilaad hala dhacee suga, hala sameeyey suga, hala gaadhay suga, way gaadhay, way dhaaftay. Maxaa ku haray markaa? Welibaa sii sugasaa sabirka. Maanta waxay leeyihin sabirka baada dhiga dhegeysaa, dhiga dhegeysaa ceebta iyo mataqaana calaacalka halkan ka muuqda. Maanta let us listen. Wixigtay wuxuu soo saaray go'aan uu leeyahay waxaan joojiyay dhammaanba mashaariic wixii ku jirtay miisaaniyadda.
وحنا صوبتو أهيد وحكال أو مشاريع أو ميسانية دا سنة كوتيري ميشرين ميسانية دا 60% أكاونا أوليه ملاحوينو كشبت انتي يا ريدا أنو كسو سارنيو 6 مليون دولار قاديسي أو قوال كاوضا أهيد إيا هال مليون يو حيرو أهاين إيضا مديان قرمينا يين إيضا بيالاتكي أيو مدحوينو كسو ساري وريك تدا انتا وحا دير وحا هيد شرعي إن أنغو إنتان علينينو وكو دغم ميزانية دي هرأي إن 2023 تينا كمو دغمين وحوك سامايسنا ميدو ساو إسكالي تي سيو ناسو قدبيينا كمو دغمين تي أنكو علينينا كمو دغمين تي 2023 وشارعي وغول يعني كمو دغمين مركا ميدا حوينو مركا هرام هر توقما تلقلين إلو ميزانية سندك وكو دغمو تاسوا قدب ميزانية دانو حالكا قارسيي أدي بودعة يحل جاني سو جادا كان وربلا مستيقين ما أنت حلوا نضو حيصور عين ما دام أي تايم عالين تو قدام بيف هذا بيشو تدوات جادو ميزانية دو جواني سو دمانس ما كان ما دام ما أنت 29 شون تاي وقتنا أنو هاي إنه نصدافنا أنو نوصل جراني وحلوا نضو تاس إسكور عين تاسواتها وحن دوني عين الرئة أوضل مدوشيو الرئة أوضل madaxweynuhu 7 sanadood buu joogay 7 sanadoodba mashruucba miisaaniyadda la socotay sanadka maanta marka laga reebo mashruucba la socotay awdal wax ay ku lahayd may jirin ee way ka maqnay laakiin gobolada kale ee reer Soomaaliland baa ku lahaa saxbay ahayd one year uu soo celiyo miisaaniyadda madaxweynuhu 7 sanadood uu joogay may jirin lama nahay maanta oo 3 milyan gobolka awdal ay u raacday miisaaniyada xilibanadu ay ugu dareen isagu uguma soo dirin xilibanada ugu dareen ayuu ku joogsaday wuxuuna dhaar ku maray inay miisaaniyada wax lagu soo daray aanay dhaafin total sharci daruuna ku tilmaamay mashruucyada aan ugu darnay gobolka awdal waxa inta dheer haddana ree awdal wuxuu ka doonayaa cod ragba hor yaa ayo saabeyo mashruucada wasiirada lagu sheego gobolka ka soo jeed one day kama hadal uma oranin madaxweyne de gobolku goboladu kamid yahay intaas soo sanadood baad joogtay wali miisaaniyadan celinay oo mashruuc aanu celinay gobol wax loogu daray ma jirtee sida one day kama ma oranin negotiation kama igeli golin shir gudoonku negotiation buu kala galay waxa la yiri loo soo gaari وابل انتا قولك او دولو ده مدحوينو او كدارت تيسي بينا نقطي انا قنا او نقب بديي وحوين ده رقنا او كالبادية لقير او دولو حنو شاقيا موسى صدح بلاد باوهاري صدح دام بلاد اوهاري وحو دونيا انو ادين ايبيو اسكد او حيو دستيا وحا تابر برسعوتا اسو عدنا عد بيديك دونيا ده كدي واد لسعوتا اللوكايا 3 مليون 2 مليون بي كل هيد اساغونا ايتوبيو كيبي مركا كافيه كلا ديري بانا waxaa weeyaan waxa idin yaala maanta waxa weeyaan inad codkiina subhanaka ya azim subhanaka ya azim walbal waxa san dhageysana calaal ka san dhageysana calaal cal maanta xilibaan ka laga dhageysan maayo nin xilibaan oo calaal calaay la dhageysan maayo xilibaanku waa sharci dejiye awood buu leeyahay هذا الأود على جرو إذا واتنا كله شعب بره باين ومتقع وحش يقول هذا شعبه وأحب ما شاء الله يقول ما دارين إسقى بقى قولها فديا منك قولها فديا إيه ما أنت شعب كي وحش يجي قبل كمر مات يقول هذا وأحب الله يقول ما دارين يوالي ندي يوالي نجيب بدي يعد بقى اللي نجد وني يوالي نجيب فيه ورمضان يروح إذا إذا كا يا سياسة أم أقول يروح إذا كا أقول جرا واحد عندك قوي وإذا واتنا ترى شعب كسر شيء حسوا شعبكم حس ما يكران shaacabka maxaad ka rabtaa inaan sameeyaan maadiga har jiidaya oo laba ma taqaanaa inaad ku kursi ku fuushaan rabtaa maxaad u sheegaysaa shaacabka leedahay ma taan sameeyaa shaacabku maxay sameyn karaan maamul baa ka jira meesha reer baa ka jira reer baad oo lolaynaysaan iyo reerada oo lolaynaysaan ninka reer oo lolaynaya maanta ka sheekeynaya doorasho dhacsa la soo fadhiyo umada oo soo hortaagay bal ka warmaada ee maanta ilaa aniga ilaa ma taqaanaa ee su'aal aan baa jirto oo doorasho dhacsa ee codkiina hebel siya kudka guur oo qanjow guur oo qanjow guur waxa laga sheekeynaya
ragga xildhibaanada dooro kuwaas xildhibaanada garyaqaanada diranay iyo golaha noo aaday waa kuwa badan waa kuwaas gabay baa waxaa garyaqaanada diranay iyo golaha noo aaday waa kuwaasi indhaha goshada la saxsaday waxay meesha la socdeen muuse waa ka dhaartay wari inuu naasixiyo daaminis maxay ku tusaysaa inaan waxaan maamul jirin bay ku tusaysaa maamul inaanu jirin sistam inaanu jirin inuu reer jiro ayaa meesha ka cad marka ninka reer oo lolaynaya dee aad ila dhigisa ninkala ka mid ah xildhibaanada ila dhigisa hadda kadeed ba kadeed ka daran kadeed ba kadeed ka daran axmed yaasiin oo maxaa tahay adiguna daawada axmed yaasiin waxa akhriyaya daawada si dul qaadan doonaan oo sida had u qadiseen ay ku sii jirayaan wasiiraan u leenahay madaxweyne ku-xigeen baan u leenahay laakiin hal dollar ummaddaa kuma celiyaan annaga laftiga iyagu samirkii baa naga dhammaado u dul qaadan mayno inaan golahan sii joogno aan ummadda waxba loogu ogolayn waxaanu leenahay soomaaliland waa halkay ku kala tegaysay waanu gaadhnay maanta oo 3 milyan gobolka awdal ay u raacday miisa waxaan ii sheegayaa xildhibaanada halkaa ka hadlaya waxaa ka shakeynayaan waa benway waxay akhriyayaan waa benway ninku hadduu xildhibaan yahay xildhibaan u yahay inuu maanta ka doodo horaan uga hadlay gobolka alberta in deganahay waa gobol qani ku ah saliidda dowladda federaalka ayaa dabacday inay mataqaanaa inay xaq darro ku samayso gofornarkii gobolkaa joogay calankii kanadu ka dejiy gobolka wuri no agama shaqayn karo kama shaqayn kara calankani waa ka baxnay federaalkii waa ka baxnay buri within 5 minutes baa loogu ogolaaday wax alla waxay rabeen 5 minutes baa loogu ogolaaday waxay rabeen haddaad laakiin awooddaada garan weydo oo la soo fadhiisato shacabka waxaan u sheeganaa reer awdal muuse waa diiday muuse waa ka dhaartay muuse waxba kuma ogolaba walaa ku kalaan ku ogolayn ka kaleed shacabka u tubasaan ku ogolayn waxaad ka sheekaynayso ma been baan isku sheegnaa ma been baan ka sheekaynaa war leen reer baa iska le dad baa yaa issamaystay war waxaaga samayso ku gorgorta waxaad leedahay wax aaga samayso u dhegan luglow dhadhaaqa maamul goboleedka awdal state hadda wuxuu ku sugan yahay dalka jabuuti magaalada jabuuti wax kale uma shaqaynayaan waxay u shaqaynayaan gobolkan inuu cashuurtiisa iyo maamulkiisa samaysto oo calanka ummadda laga taago xildhibaan dhaba noqoto oo madaxweyne ka noqoto adigu laakiin inaad wax cid samaysaan daba fadhido sida sabirkii baa naga dhammaaday iyo waxaan u sheeganaa shacabka inay mataqaanaa inay codkooga ayna siinin iyo cod baa laga doonaya cod baa laga rabaayo gobolka waa la iibshayo waabu arkaya in la iibshay maxaa u haray kii iibinayaba oo weliba qalinkiisu arkasaan baa maanta iyo maanta wali wax ka sugayaa sii suga samirkana ku sii dara baa la leeyahay waad fadhiyaan samirku ay ka dhammaaday ilaa intaad fadhida axmed yaasiinow meeshaba samirku ka dhammaaday ilaa inteebuu samirku ka dhammaaday axmed yaasiinow xildhibaanada reer awdal baan sheegayaa u ololeynaya waxaan jirin nin kale adoo ololeynaysaan ku kale adoo ololeynaysaan war nin kale ka soo socda iyo ka taagani midna waxba kuma ogola period waa haddaad wax dhegaysanaysaan weyen waa haddaad wax maqlasaan weyen waxaad leenahay baynu wax ku noqon karnaa soomaali waxa tahay biyo sacabada lagaga dhargaa adigu waa dal iyo dal iyo dad leh ayaad rabtaa inaad cid hoos joogtood baridoo tidhaahayd waxba layguma darin 3 milyan baan ku daray sanadkan 3diiba muuse ka dhaartay wuu diiday muuse waa nin ragga waan ku hambalyanayaa muuse inuu diidan ku hambalyanayaa muuse inuu gobolka awdal iibsho waan ku hambalyanayaa inuu dhaqaale u diido waan ku hambalyanayaa inuu xero ciidan ka dhiga waan ku hambalyanayaa muuse waayo dantiisu wataa muuse haddaad dantaada rabta inaad cid doo fadhiisato awooddaadaad garan laadahay markaad awooddaada garan weydo shacabku awooddooda garan waa shacab dayuus noqdaan xagee umadu tegaysaa adigii indhaha u ahaaye baarlamaan ugu jiray kula xil baan u hayaybaa maanta la soo fadhiya shacabow waxaan ii sheeganaa maxaad u sheegay shacabka marka no waxaas wax shaqaysa maaha reyalitigan ku wada hadalno xildhibaanada gobolka meesha u jooga haddayna ummaddani xaqeeda ka hadlaynin haddayna ummaddani ficil iyo mataqaanaa iyo maxaan kura iyo hadal mid kasta ana ku caawinayn odhanayn no waan ka tagnay meeshani laakiin waan dhex fadhiyayaa dadkana waxaan leeyahay sabirku iga dhammaaday hadduu kaa dhammaaday dad iskaga tag meesha maxaa ku dhigay you don't have to inaad sii fadhida meeshani you don't have to inaad xero dulmi si dhex fadhido xero dulmi inaad dhex fadhido ka mid noqoto oo xaaraan weeye ma aha inaad dhex fadhida meesha hadday runkaa tahay dadkaaga la hadal ka bax meesha waxaad tidhahaa hargeysa waxba inooma yaalaan
هرجيسة جوان بي قاناتي جوان كيد وحوي ديد كيغا وحي كوهر مرسانا سو دقان كيد كوهر مرسانا سو إنا كشا قيساتو طريق يال أول كحرة مانتا وحاو قوش لا برغرام كوش لا سيغسان حريرة ديس كحرة يبون حريرة ديبون طريق ديس كحرة يا ومليون دولار أيا لقوه قلان لايه دكت ده أولا لايه مليون دولار بي كوش لا وابل لي دكت وابل لي يمشي هذا بشيك يبا إذا كابا شيك يبا اللي يمشي لي ميل لي يمشي بكرة ده العقب ما قدري ميل لي يمشي adoo taagan la iibshay ayaa leedahay waa loogu daray birina waa lagu soo hordhigay sidaas loo ansixinay in Ethiopia la siiyo yaa loo ansixinay sida maanta Muuse uu ansixay lacagta Ethiopian ayuu birina idin ka ansixinaya inuu gobolka la horumarin dadka Ethiopia lagu wareejiyo maxaa sabay kartaa marka horinta gore gortahay intay goreyaha xulshaha noqonina markay dhagaxday inuu dhaco amid kale idin ku dhaco amid kale saddexaad ku dhaco ina tiradaan in shacabka waxa idin sheegana in Muuse saddex bilood baa wadhay horana waxay ugu qaban maanta idinba qabanayo codnu idiga doonaya Muuse ay idinka codaysto waliba ay idinka codaysto waliba kuwiina hadlaya ayuu waliba ka codaysan doonaa waliba ogeyn inuu ka codaysanayo marka runtaan isku sheegno shacabkiina runta u sheega haddii run sheegaysan golahan iskaga baxa gobolkiini taga ka tashada ayhiina reer awdal waxay leeyihiin ugu baaqa waa la kala tagay awoodina isticmaala awooda dadad garan weydo waa talo kale in la safaraysto samir kiba nagu dhamaaday naga dhamaaday todobaad kor wax la hayeen reer awdal ha tashadaan ee hadii waxa si dhacaan ansixin imayno golaha joogi imayno maanta maxaa qadiga golaha marka imikana waxa leedahay xal baan moodood miisaanada dhacsa haday dhacdo maxaa ka galaali maxaa kugu jira waxa kugu jira muxuu yahay waasta benefit adiga kugu jira muxuu yahay adiga waa interest waa give and take waxaan adiga kugu jira waxaan reer awdal kugu jira waa saxaysan maxay tahay gacanta ugu taagtay miisaaniyada dhacsa haday dhacso adiga maxaa kaga galay xildhibaan gobolkaagi waxa uu ku jiraan bay ma meel ayna gobolkaagi waxba ugu jirin baad ma ta leedahay waan miisaaniyada dhacso waan asixinay minino min aanay tu sawi xaqeed joogtaan miyaa leena haysta waxaan idiga haystaa maxay tahay mishaar baad qaadanaysaa nin mishaar eegan ayaa tahay mishaar baad ka fikiraysaa mishaarkaaga aad ka fikiraysaa laakiin danta ummadda kama fikiraysid danta ummadda xildhibaan ka fikiraya kuma jiro hadduu ka fikirayo maalin hore ka bixi lahayn golaha waxaan u ansixinay miisaaniyadda maadaama maalintii u dambaysay tahay oy gubanayso saasaan u ansixinay war hadday gubato iyo hadday socoto iyo hadday dhacdo gobolkaagiiba waxba uguma jiraan interest ugu jira gobolkaaga lagaa soo doortay ma jiro degmadii laga soo doortay idrasa kuma jiro maxaad markaa ku ansixisay bal ii sheeg waxaad ku ansixisay xildhibaanada maanta meesha ka hadlaya la hadlaya ee kule en muxuu ahaay en ninka la raado ma soo maanta waxa ka hadlaya ninka la raado maxamed abiib oo yiri meel el aan ma taqaana aan duuduub wax lagu ansixin ma joogayo waan ka baxayaa ha ka baxo laakiin dadkiisii ma la hadlay ma yiri ina maraya gobolkeena tagana tashanahay no wuu dhex fadhiya wliyadara wuxuu leeyahay waan magaaladaas ka joogayaa mishaar kusoo ka qaadanaya marka inaad mishaar tihiin baa halkaa ka cad oo shaqo tagteen nin shaqo tegey oo gaajo ka ordaya tahay markaas aminis kuwiina hadlay oo dhan baa sheegaya nin danta gobol ka shaqaynaya kuma jiro been baa isku sheegasaan beenta ummadda ka daaya cambe axmed yaasiin ragga meesha jooga qaar iyagu waa la yeeshay qaar la yeeshaa jiray iyagu kuna hadlayaanbe qaar la yeeshay baa jiray baa iyaga dhiigga laga bedelay oo reero kale noqday reero kale noqdeen ba qaarkood oon ogahaan ugu waa ku abtirsaan iminka marka waxaan leeyahay war ninka xildhibaankii awood buu leeyahay awoodda uu leeyahay hadduu isticmaalo dhinac kale wax urgadiyasa si kanba isku bedelata waxaa meesha ka hadlasana baryasaan maanta laakiin ma garanaysaan awooddiina ma garanaysaan waxaa tihiin nimanka mushaarka qaadanaya miisaaniyada dhacsa miisaaniyada dhacsaan u ansixinay idaa ilaa weydana jicun Muuse lafti garaala fadhiista marka hadda la jooga lafti garaala jooga ama cira la jooga ama faysal la jooga oo kala dusa hadaan ku oranayaa waxna si dhaha maxaa la idin siinay waxaagii yad garan laadina samaysatee marka waxaa la yidhi waxaan ahaa dhiku marka uu saaqido waxa uu ka sheegay geskiis buu samaystaa ninka maxaan ku dhahay nijaarka xunay tuulkaaga xumaa buu ka fikiraa halkan waxbuu sheegaa waxaan geskiis nii noqon mayso There is no excuse in a tiradan maanta miisaanada dhacsa miisaaniyada dhacsa miisaaniyada dhacsa oo waa sixinay
waxaasi wax ka soconaya xildhibaanadii reeraha odola maanta buurama argiise ka dhex maadaya oo ka dhex ooyaya waxaan leeyahay rag iska dhiga waxaad leedihiin waxaad leedihiin baa maanta ayaa maanta samaysan oo jira gobol soomaaliyeed oo soomaali ka mid a oo calankiisa leh oo miiska fadhiisan ayaa la rabaa inaad noqotaan idinkuna waxaad rabtaan inaad muuse hoos fadhidaan inaad cirro hoos fadhidaan inaad faysal hoos fadhidaan baad rabtaan ood u kala adeegtaan ood adeegayaal noqotaan adeegayaalna noqotaan baad go'aansateen reeca xildhibaanada reer odolow adeegayaal inaad noqotaan baad go'aansateen ragannimadu saa maaha ragannimadu waxa weeye waxaad leedahay inaad kala soo fadhiisato awooddaada inaad isticmaasho power exercise inaad samayso codkaagu awood buu leeyahay cod shacab baad ku joogtaa meesha adigoo cod shacab haysta shacabkaaga dhaqaajin karaya shacabkaaga maxaanku dhalay soo saari karaya diidi karaya diriir oogi karaya wahsi baad u diloobaysa aad leedahay waxba ma samayn karnay waxa weye xildhibaanadii muuse waxba inooma ogola toban san uu fadhiy toddoba san u fadhiyey waxba inooma ogola iminkana uuba dacaya waxba inooma ogola cod hasiinina yar codsiina waaya bal ii sheeg cidaan codsiinano bal codka ciddaan siina ii sheeg hadda bal codka ciddaana siina hala noo sheego xildhibaanada baa la hadlayaa bal hadda codkan cidda la siinayo awena noodaad ciddan codka la siinaya waa ayo ma idinkaa musharaxiina idinka musharaxiin ma tihiin horta no ma tihiin midda daabkeeda ma haysaan maya kaad keenaysaan waa ayo kudka guur oo qanjo guur soo maha kudka guur oo qanjo u guur soo maha kaad keenaysaan xirsi toriila adaba socotaan ood og tihiin oo daahirayaal toriil kaga soo saaray magaca ula baxay xirsi toriila la yidhahdaa waa ninki daahirayaale madaxtooyada marka uu soo galay ee siraanya yimiday toriil la soo baxay magaca ku qaatay xirsi toriile ee shaqaalihii maxaa daahirayaa dhammaantood toori ula soo baxay toori ninkii ula soo baxay ayaa daba socotaan ood walwaalasaan oo sidaan war dib u fikira war waxaad leedihiin baa maanta jira gobolkiinaad ku xukumi kartaan awood aad ku yeelan kartaan adduunka aad kaga maarmi kartaan kula macaamili kartaan soomaaliyaad ku noqon kartaan leen leen baad la beeraysanaysaan iyo waxaan jirin wallaahi wax jira maaha wayna soo xidhmasaa laantani laantani way soo xidhmasaa xildhibaanow intay goore goor tahay dadkiina la dareen noqda shacabkiina la dareen noqda ha ku meeraysanina muuse coda siinina iyo cirro cod siiya iyo faysal baa jooga iyo waxaasi wax ummadda reer awdal anfacaya maaha ummadda reer awdal ma anfacayo waxaad ka sheekaynaysaa miisela dhacday baa nigaan dhicitaanka ka ilaalinaynaa wax anfacaya ummadda reer awdal maaha reer awdal waxa anfacaya waxa ay leeyihiin ku berbal istaagtaan oo tidhaahdaan haddii wixii lagu heshiiyey uu dhammaaday shacabkayga la dareennahay maamulkaygan ka qayb qaada dhisnaankiina cabdirasaaq khaliif ku dayda cabdirasaaq khaliif ku dayda halkiinaasuu joogay golahaan aad ka sheekaynaysaan bu iyo hogaamiye ka ahaa golaha aad ka sheekaynaysaa dhex fadhidaan ayuu hogaamiye ka ahaa ninkaasi duhur cad buu ka tegu guurda halkayaan la dareenahay ruuxan meeshana dhigay maxay tahay markaas idinka waxaan meeshaan idin dhigay maxay tahay ma mushaar baa mushaarka annagaa idin siinana dad mushaar u baahan tihiin mushaarka annagaa idin siinana mushaarka annagaa idin siinana dad mushaar u baasaan meesha mushaar u joogtaan ood ugu kala badinasaan labadan saddexdan inana isku reerkaa saddex nin oo isku reeraad maanta daba socotaan ood leedihin ma taqaana kana cod siinina kana cod siiyo kan kala sameeya shame on you xildhibaanada gobolka odol waxaa leeyahy shame on you kuwa la yeeshay iyo kuwa kii hadlayaba qaar baa iyagu yar hadlayaba oo kale waa sidaas qaar aan hadal baa jiraan oo la yeeshay kuwa la yeeshay iyo kuwaan la yeelanba war waxaan leeyahy waxaad leedihiin baa jira maanta ummaddan waxbay leedahay ummaddan inay tashato ayada ka tashato ayay go'aansatay dhulkooga inaan laabin bay go'aansatay calankooga inay taagtaan bay go'aansadeen soomaaliya inay ka mid yihiin bay go'aansadeen xaggeed xukumaysaa marka adigu way soo socotaa inaad shacabka lagaa niga hoos saaro waayo shacabkii aad xukumayseen baad maanta leedihiin reer awdalow miisaanaad baa dhacsaan oo anagu ka gaadhnay muuse waxbay niima ogola kuwa aan waxba idin ogola waad daba socotaan oo soo walwaalasaan xirsi tuuri aad walwaalasaan iyo mid ka daran ku ka daran baad walwaalasaan kudka guur oo qanjo u guur wey waxaasi ladigana yeeli maayo shacabka reer awdal waxaan ka baaqood waxaan leeyahay war waad arkasaan xildhibaanadiinii war waad arkasaan mataqaana mas-uuliyiintiini waad arkasaan mas-uuliyiintiinii waad arkasaan mas-uuliyiintiinii
واد أركيسان وأكون مسؤولين تنو هكذا مدبا نيكا توسي هالكن مسؤولين تيني أيان ربعين هادين توسو مركا إن أدكو حفصان تان إن أدكو حفصان تان مرنبا ماها وحان جرين وحان جرين إن أدكو حفصان تان ماها وحان إذن ليه هاي غير أوضالو تشادا قوبل كان هالو تاليو ما أنت ناقة ما مقبلت كأود الستيت وحي جيت دير يا جيت قابا ما أوفوا ليان وإما أنت صعد الله ده وجدان ودلك جيبوتي وجوجان ويحمر وتجين ويتوبيا وتجين وكينيا وتجين ويميل والبو تجين واحد وي قابل كاني إن لقى رموف كان يو واحد مشك كتير دول ميجان أدلي دهين ألف قاح ما ده البقرة كده قا لان 1991 كيف حماتي هل حارة نيجي حالا ما دشوا marka dhanaaqa maamulka oo sidoo xamisan yahay gobolkan in laga taago caalamka umada Soomaaliyeed caalamka reer awdare in laga taago inay noqdaan umad xor ah oo gobolkooda xor ah oo dhaqaalahooda xor ah oo siyaasadooda xor ah oo adduunka la jaan qaadi karaya gobolkana in la iibiyo oo lagu abaal gudo in cashuur 3 sano cashuur lagu guranay 3 sanadood baa laga guranay cashuur waxa lagu abaal gudo in amhaara laga iibsho la dhaa islaam faan la siinaya تريد بعد اعتراف الصينية وراح اعتراف بها الجيزي ديدن تا يدر كسان ايه موصايا فرتقى فيها كسوها ريادو غلا سعدان با خوين يقوه وينا دوا سعدان خوين يقوه وينا دوا سعدان ومرخاتي بيكا نقر يا محاس ونوك نهيم ان ادسو الله وضا يمكا خوين يقوه وين بامكا ادسو الله وضا ان ادسو موسى جيو ويرادو مرخاتي كنقر يوكينا ليبين ايو وحن لي هاي shame on you وضيك الرياء اوضل سياسي الرياء اوضل hooyada reer awdal culimada reer awdal aqooyanka reer awdal waxaan idin leeyahay maanta ma waxaan go'aansanay dhulkeenii inagoo taagan in la iibsho meesha 3 milyan oo loogu dalay maanta halka maraysa in loo asixin waayo la diido xaaraan la yiraahdo awdal waxa loo asixiyo ma ku soo socod wax ka sugeysan ki taagnaa baa saaha 3 iyo 7 sanad ku sugeysan waxaasi waxaan leeyahay 3 iyo 7 sanad kale eegteen ee talidiisa aragteen ee wax garadkiisa aragteen ee aragteen ma taqaanaa in dad dhaqankiisa aragteen ayaad maanta wali baad la sii socon daba socotaan oo awr soo rarateen oo sanadiq soo qaadanaysan oo sanadiq dibta ku sidaytaan raa odol oo do kala badanaysan muu xasan dhageysana idinka dhageysan mayna qurba joogti waxa ma dhageysanayso qurba joogti waxay ogoshahay gobolkan oo si sharaf iyo karaamo leh calankiisa iyo ciidiisa ka tashanaya sida khaatimo ka tashanayso خاطوة ما أنت عشوري هيجي شالتو لحلا تنقيتون واحد حسي واحد يمدي وزير كاين لنا دقالها يقول الكاسي ما تقنا نحن كنا خاطمو دقالها هيجي إن عشوري هيجي وحيج اسمها بايستان أي أو نحن كنا هاجا جسنا يان أيو شرقي بيش عالم كنا إلا ما عمل يان قبل كوب سكوف فلان دونه ورما أوض الباب ما أنت يان ما أنت سكوف فلاني أوض قبة قصان دقاليني ولا قادنا يا بقول مليون أو دولار باب بيش لا يا سنة كلا قادم يوري حلمان كاسيم كهوا هذي بقول كام مليون 3 مليون او دولار او كليا ايا لو ديده اني ما تقانا اني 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 سو اني ان لا سيو 3 مليون او كليا ايا لوو ديراي ميزانيه دو لا ديداي 100 مليون وا لاغا قادا حقدا سوتال ماركاس فين تذهبون حقي ما دو سوتان حق ما حقي ما مسك ما عقلي ما يدان لهين عقلي فكره يا ما يدان لهين صدح بقول مليون باق قبل كسر قلاه كحر وضع عشورة صدح مليون وسنة قالوا قدرين متقنا مشاريع محلقة فيليو والدي ده موسى وكذا أرثات الأهل حاجة وصلت المركز محادي هوس لقي مركز واحد اللي يقول قصبة يا محبي يا ماشني قصبة كذا في ذني ولي كمك فيو بيعت قصبة كوب بيعبتو ولي ني يرين هيس بالا نقول دل يرين يا ده فردي دار هيس بالا نقول دل يرين يا ده هذا لا فردي يا أو سو تاجر وما لح شيء كنا يا أياس فردي دار hees leeyahay hay ma taqaana am xaar baan inagu nahay maray awdal baan xaara hore waxa u dhigay san jirnay waana la dilay waana la laayay Soomaaliland waa la dilay ma Soomaaliland la dilay oo joogta ray awdal ya dilay ki dilay ba yaa ni tan la yimaa tan waliba oo raali galixda ka bixin raali galixda aan ka bixin Muuse iyo kuwa maanta kor la joogay kuwa awdal soo galay ma nahay yaa amharada u tii kuwa maanta dadan am xaar kale nigu yaraya oo gobolkan am xaar siinaya wali boosi hospital hadana hadana wax la indhigu dhul akhriya hees leeyahay am xaar kan ka jecel lahay am xaar kan ka dhul ka soo xoreenay hooyadeeba habashiyada ma dhageysanaysan kuwii xilibanada lahaba kula hooyadeeba aniga am xaarada
هو يدري بقى حبشة ذا أبتي بقى إيه هنا حبشة ذو نقول كنيك خصو ما بشك صحرني وين عاويين ورادي ما بحر ماكو عاوي هلا أظل ما بحر عاوي سي سام حار ويدشي كم يا حال كيد ولا سكت ورا كون إن دول توجا إيه ده ما دي تلنا يا يا محارة ده يسوع وده ما إن لا سكت ورا وحنا هين أو أظل أنا فعيا مجرتو الرقم ما بقول لك أقول لك تاسو تاجيه تاسو تاجيه الرقم ما بقول لك أقول لك قف كستا أو ريا أظل أنا حلاه هاي ودي أرجو رحلة طويلة لأجل الحرية رحلة طويلة لأجل الحرية لكن أنا صفر إذا طالت الأذان سامر كيما نجس ولا معايا how long ba sabre se marka aad ku qoray 33 years baad ya doqonimo la fadhida marka meesha muusa haro sheegay wuxuu matan ana sabre ka baad wad doqonimo hadana wasi fadhidan ala ya maxaad dulligeedeen baday maxaad damal idin ka dhigay dareenkii maxaa la tagay dulidan soo ma aragtaan dadkana soo ma aragtaan ree oo dalay matan ana lagu dubtamaayo erdukoga la yibshay maxaad dhigay marka meesha الله نحسد على ورسام عتري ما حد اللي جاي دين بدي ما حد من يدين كل جاي درينكي محل تجي وعذف كلا سامي هذه كشرين عذف كلا سامي هذه كشرين سياسي جي إنه وانك صدق تبرح تقدر تبقى عليا صدق حسب كذا تبقى عليا إما بحسب قليا إما علينا كله المحام كرة داي آخرية واحد اللي رادوا محام كرة إلى اللي حلي ومحمود ده قال لي ما عرف عرفتنا سكول كلا قلنا ما أنت لا إن الله ما تقرأ أي واحد ليه هاي واحد ليه هاي سواني بقى يا مذا وروح عن ليه هاي هذا إلى دقيسة تاني كلا دقيسة إلى دقيسة نكمل من إلى دقيسة نكمل إيه هذا مجاهدين نكيني حبطه يسودي كميا دورانيسان ارون ولا ودي كان مليا سياسي غير هذا لوكاس و خو دوده يو لها لخله انو سكولاد اني كو دغه تاريخ دي اسن ميا دو غشين ما يبيره ان عيالكاس هذا انا از ذا سيم ثينج سغي بعد راح ليه وله هي لخله و خو او غد غلي ما يدين شيغا ها ان نولاتان بو غد غلي اورنتاي درتين بو اورنتاي وا سياسي غير هذا لوي و هلكان حقاً وكهر ليا وح كلامها هل كانوا كهر ليا بركة وعليها حلمان هذا نحن كل يرانا ينن ما أنت حلمان هذا هذي وان ما أنت هذا وحنا قوي وحوي إن وحي أجيهم بينها ما نمطينا كده حيان وليبه وحي أجيهم بينها ما نمطينا كده حيان بركة وعليها غير أوضلو حلمان كني ولا رجنا غير أوضلو أديكني ولا رجنا غير أوضلو سياسيني ولا رجنا ما حد نقول قد بون ما أنا محارك وسكنا نقول قد بون ما واحد نقول قد بون أكو واحد لبنان لا سكنه إسمه كنا ما ذلك كان أحمد يا إلا مشار كان أنس حسن أنا نقو مشار كان أنس حسن أحمد قبل قليل واحد داعي أنا أوضر واحد اللي يقدر أحمد قبل قليل إيش كي برورت متى كان أورج كوين هاك نيجو هو يسي محاكم للمدير حاسكة لا سفر يا ماشى وعلى داس كروك وكروك على تيرس ما ذلك ما خاب هاك لا سفر استوب بين لا سفر استوب تلعبه وحاسل اسمي وحاسل اسمي وحاسو سمين كرو ديد كرو adoo diidi karaaya dirir oogi karaaya wax si looma diloobo marka intaas aan ku soo koobay maanta waxa leeyahay guul iyo gabadhimo shacabka reer awdal dadka maamulka awdal state agar waxaan ka hambalaynaya madaxda iyo masuuliyiinta maamulka awdal state oo go'aanka dr cali bahar hoggaamiyasha ku xigeenada maxaan ku raa golaha dhexe iyo guud ahaan maamulka dadka maamulka awdal state iyo shacabka reer awdal oo isku duuban waxay maanta midnimo ayay maanta diyaar u yihiin inay ku kala shaqeeyaan een gobolkan in lagu xoreeyo gobolkan waa la xoreynaya taa ogaada gobolkan waa la xoreynaya gobolkan waa la xoreynaya whether you like or not hargeysa xabakim naga magalin waa la xoreynaya gobolkan wataa ni sheegayo ee maanta salaad cali jeele xafidaa allah
ان مانتا شر كلا قاعدين مدحت المسؤولين ترى لقى ادول ستيت قبل كان سيد الله حرين لها بلا قهد ليها قبل كان سيد الله حرين لها بلا قهد وحكى لقى ما حد ليه قبل كان سيدي امحار لوغ حرين لها بلا قهد ليها قبل كان سيدي لوغ حرين لها بلا قهد ليها امحار اي متقان اي كو اسكو اسكو وان مانتا حكومه ان لقى حريه لا ربا قبل كان وحاس مركا امدو تها اوغاتو رجال اودلو تها اوغادا قبل كان ولا حرينيا وديار غروبا اناد قريينا يو مخان كورا بوشكينا يي مديدينا يي ورنكينا ادا فايساتان او بربر استاغتان دا دقاقه ما من قبلت كاودو استيت بربر استاغا وخا لو دغالميا وا حريد وا فريدوم اوف متقانا ان وا لو دغالميا حريه لو دغالميا الحريه وخا ليرادو فريدوم قبل كو حرمها وكا خل ديبان كي مانتله سامير كي وا نغا دمادو واسكو دخ فدينا غولاهنا وانا سخني ميسانيه دي مالا دي دي ما حد كو انسخيسه وان لاني ما حد كو انسخيسه ما دو شيغه سمعيته مانتا waxuu sheekran marka kororka dhaayteeriska umada kala fariista in umadani ma matali doontaan dadka matalaya way iman doonaan mas'uuliyadda dhaqanka maamulka oo dadka matali doona xubnihiisa matali doona in idinkaas shacabkaas xukumi doona umada ree ah wadal waxay diyaar u tahay gobolkan in laga taago caalanka maamul goboleedka Awdristeed iyo caalanka dawladda federaalka ee Soomaaliya intaaba leh lagu biyaacbo intaas aan leeyahay lagu biyaacbo nimanka ilmada iyo xaaska qubayna waxa leeyahay umada ka fariista hawso raacina wad arkaysan waanad taabateen shayga marka taabato wax dambo kugu haray ma jiro waxaan nin arag nin fadhigaaga arkayo lama sarkaco موسو داركتين باو سرك عسان عفرو تقانا باو سرك عسان او دي ليدين مانتا عرها واحد قبعين ايا حرسي توريلا واحد سمعين دي ليدين مانتا قراتكو هشق ايو قراتكو هشق ايو واحد ليدة هبا لك ربعين دخكاق النقطان ومدن هو قامسو لكن ني قير كايا ليدة وحبو اي سمعين ايا محبوكو سمعيني اني قو حكو ما سمعين ادا ساتهاي وحبكو ما سمعين موسو راوكو هم بليين ايا انو ديدو انسحين تاسو دادو هلا يا سبحان دوني بدا انو يبشنا موسو راوكو هم بليين ايا waa yoonin raga wixiisu wataa wixiisu muusa meel marsanayaa de dentiisu muusa marsanayaa meel hadaf u leeyahay muuse hadafkiisu fushanaya anna waxa baa hadafka ku fushado hadaa ogolaato marka in lagu dul guuro lagu dul noolaado lagu dul adoo taagan waxaaga la iibsho adiga iyo dadnimada laakiin shacab nool baa jira still the people were out of the nool yihiin waayo 7 October todobadii maxaan kula jeeyay wari baan arkay shacabka reer awdan ee nool yihiin wariina waa nool yihiin marka dawladda federaalka Soomaaliya aan ka hambalyeynayo dawladda federaalka maxaan kula dawladda Jabuuti madaxda ASM iyo guud ahaan dadka shacabka reer awdal hambalyaan leeyahay google baan leenahay waa la soo afjaraya waxa meesha ka socda amxaarna taaka kamida dhulka soo gelmayo taako soo gelmayo yaa u baahan ba السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلام توعا أو ناقصان داود يا الملك استوان نقد داود إنسان هالكني وقلبي تي في ونقد دقد داود إنسان برتاي دي فيسبوكا ما أنت واحد يديرها يا دور قضب قضب كوجه الرئي أسوق هذا نيو وحوي ASM ما دحدا هو جامياش دناقة مع من قبلت كأود الستيد أو سوين لوجسود ويدل كتبوتي صار ولا ساعتين maanta waxay booqasho ku tageen sharafeed ku tageen safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay dalka Djibouti waxaana si weyn soo dhaweeyay safiirka dalka Soomaaliya oo jooga dalka Djibouti Salaad Cali Jeele oo wada garanaysan si fiican buu soo dhaweeyay waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo xuseeya danaha gobolka Awdal iyo Soomaalinimada iyo waxayna u sheegeen in reer Awdal aanay ahayn amxaaro aanu ka xigin Muqdisho marka waxa leenahay reer awdal maaha amxaaro reer awdal amxaara ka bixigta Soomaali reer awdal waa Soomaali qodobkaasi waa ka weey reer awdal waa Soomaali weey Salaad Cali Jeele si fiican ayuu soo dhaweeyay sidoo kale wala socoteen ba Djibouti waa wadan walaalanahay oo uu hoggaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dalka Djibouti si fiican buu soo dhaweeyay isaguna oo dalka Djibouti shacabka Djibouti si fiican bay u soo dhaweeyeen dadka maamulka gobolka Awdal State waxayna go'aansadeen dadku inay jirto khatar ku soo wajahan Soomaalinimada markaasii waa in si dhinac looga soo wada jeesto Soomaalinimada taas ayaa keentay in umada Soomaaliyeed meel kasto ay ku nooshahayba
haday ku nooshahay Garissa, haday ku nooshahay Jibjiga, haday ku nooshahay Djibouti, haday ku nooshahay Muqdisho, haday ku nooshahay Garoowe, haday ku nooshahay Lascaanood, haday ku nooshahay maxaan ku dhaa Burco, haday ku nooshahay Hargeysa, haday ku nooshahay Awdal, Buurama, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa mid weyn. Waxaanay u istaagsan yihiin qadiyadda Soomaalidu dhulka Soomaaliyeed inaan taa ka kamida amxaar iyo cid kale mid lagu casuumi karin. Cid bixin kartaana aysan jirin. Marka safiirku aad iyo aad buu maasan yahay madaxda madhaqaaqa mamgobolka Awdal State oo la xiriirna waxay noo sheegeen inay isku afgarteen qodobadii waxyaabihi ay ka wada hadleen, iskuna buriyeen in Soomaalinimada la xoojiyo, isla mar ahaantaasina gobolkani laga xoreeyo maxaan kula jabhadan SNM ee ku hadusabtay. Waxaa halka seen maanta Hargeysa inay dadku ka taagan yihiin Muuse iyo Korneelada meesha haysta. Korneelada meesha haysta iyo xisbiyada meesha soo socda iyo sheekh sheeganaya midna waxuma tarayo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Waqooyi. Saa daraaddeed waa in laga remove karayo dhammaan oo laga taago caalamka ummadda Soomaaliyeed baa laga taagi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Taasi waa taas. Waxaa kaloon ka hadli doonaa haddii Allaha wadale ogolaado oo Muuse reactionka ka soo baxay ood aragteen Muuse oo xanaaqsan, Muuse oo caaraysan, Muuse oo debinta qaniisan, ood garanaysaan ayaa waxa uu yidhi haddii ay Djibouti soo dhaweysay jabhad le Awdal baan xoreynaynaa, waxay Djibouti ka heshay leedahay. Waxaa leenahay Muuse waxba hala harin. Muuse waxaa leenahay waxaad haysa soo daabladaa, waxaad hayso Muusow bal siida waxaad hayso waxba dhulka kaa olin. waxba Muusow waxba aniga hay turin Muusow waxba aniga hay turin waxba teela hay dhigan waxaad hayso wax leena Muusow soo daabalada. Taasi waa taa wey. Muusow waxaa leenahay wixii aad hayso eed leedahay maxaan ku leeyahay Djibouti waxay ka heshay leedahay. Djibouti 3-7 sano bay ku koolkoolinaysay. Waxaad ugu abaal gudina waad garanaysaa. Soomaalida halkaas ka gaadhi waad garanaysaa. Maanta kelidaa bay kugu tahay waxaad waddo kelidaa bay kugu tahay 4 kula shaqeynaya calooshu shaqeystaa. afar calooshu shaqeystaa iyo adiga weey shacabka reer maxaa ku dhahay Waqooyigu dhammaantood waad ogeydeen shalayto rayiga dadweynaha oo la dhex maray makarafoonka magaalooyin waaweyn waxaa ka soo baxay oo qaarkood maanta ay leeyihiin dad lasoo abaabulay bay ahaayeen. Dadka cid Soomaaliyeed cid abaabushay ma jirto, qof kasta halkiisu ka abaabulan yahay. Ninka maanta amxaar baan ka jecelahay maxaa Soomaaliya odhanaya waa kuma ma amxaar baan maanta walaalo noqonay oon garanayno. Waxaan aad ugu qoslay maxaa ku dhamaata xildhibaan Maxamed Abiy baa yidhi hebel baa la yidhaahdaa, Maxamed Abiy baa la yidhaahdaa. Ma waxaan ka jeclaanayaa maxaan ku dhahday wadhebe Gondar baan ka jeclaanayaa buu mataqaana Soomaalinimada. No, cid ka jeclay ma jirto Soomaalinimada. Soomaali weey, magaceennu waa Soomaali weey. Haddaan ku nooshahay Hargeysa, haddaan ku nooshahay Burco, haddaan ku nooshahay Ceregaabo, haddaan ku nooshahay Saylac, haddaan ku nooshahay Garissa, haddaan ku nooshahay Djibouti, waa Soomaalis dhammaanteen Soomaali baan nahay. Laakiin ninka maanta kule amxaar baan ka jecelahay oo waxba iima tarayo Soomaalinimadu, kaasi waa Muuse iyo afar calooshu shaqeysta baan leenahay. Afar calooshu shaqeysta iyo Muuse ayaa intaa ogol cid kale oo ku raacsanay ma jirto. Markaa Soomaalita ha ogaato intaasaa leeyahay Muuse waxaan leeyahay waxba aniga hay turi waxba teela hay dhigan waxa la waxaan haysa Muusow siida Awdal waxba uma haysid. Qodobka labaad ee aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye degdegaya maanta oo hawlo u yeelaan qodobka labaad ee rabaa in la isdul taago waxa weeye maanta waxay arkeen xildhibaanadii gobolka Awdal. Xildhibaanadii gobolka Awdal baad arkeen maanta oo halkan qeyla afka furtay. Maxay ku qeylayaan? Waxay ku qeylayaan oo leeyihiin wixii aan soo qornay 3 milyan ee aan ugu darnay buu Muuse ka xanaaqay. Duuduub baa lagu ansixiyay, duuduub waa lagu ansixinayaa. Waxaad adigu leedahay maaha, haddaad quuso weydo quus baa tahay. Ninka xildhibaanka ee Muuse ka sugaya ma taqaanaa inuu gobolkan wax siiyo? Ninka xildhibaan sheeganaya ee Muuse wax ka sugaya, ninka xildhibaan sheeganaya maamulkan wax ka sugaya ayaa la yaabanay anigu. War waxaan leeyahay reer Awdal inay tashadaan. Toddobaadkii hore Axmed Yaasin wuxuu yidhi waa inaan la tashado, laakiin runka maaha. Hadday runka tahay way ka dhaqaaqi lahaayeen, hadday runka tahay way ka dhaqaaqeen, way ogaayeen. Waxaad og tahay inaad ku sugto oo sidii cigaashilaad hala dhacee suga, hala sameeye suga, hala gaadhee suga, way gaadhay, way dhaaftay. Maxaa ku haray markaa? Welibaa sii sugasa sabirka. Maanta waxay leeyihin sabirka bada dhiga dhegeysta, dhiga dhegeysta ceebta iyo mataqaana calaalka halkan ka muuqda. Maada let us listen. wuxuu soo saaray go'aan
وليهاي وحن شوشي دمام بمشاريع وحي كترتين وحي كترتين ميسانيات وحنا صوبتو أهيد وحكالو مشاريع وميسانيات سنة كترين ميشرين ميسانيات 60% أكاونا وليهو مدحوينو كشبت انتي ياريه عنو كسو سارنيو 6 مليون دولار قاديسي وقوال كاوضا أهيد إيه هالمليون يو حيرو أهاين عيضا مديان قرمينا يهين عيضا بيالاتكي أيو مدحوينو كسو ساري وريك تدا انتا واحا دير واحا هيد شرعي ان انغو انتان علينينو وكو دغمو ميسانيه دي هوري اين 2023 جي تينا كومو دغمين وحو كساما استميدو ساو اسكالي تي سيو نوسو قدينا كومو دغمين تي انكو علينينا كومو دغمين تي 2023 وشرعي وغول يهاني كومو دغمين مركام مدحوينو